waxaan dunida ku soo biiray iyada oo calan tawxiid leh dhulkayga ka taagan yahay. Dagaallo sannado socdeen ah ay ugu dambayn meesha ka saareen dowladdii quwadda weyneed, tii laga cabsan jiray ee dadku wada lahaa. Deegaanadii aan ka soo jeedina ay ku dhawaaqeen dowlad iyo dal gaar ah oo ka go'ay Soomaaliyadii ay 60 kii la midoobeen. Waxaan ku gardaabay kuna garaadsaday calanka saddexda midab leh. Waqtigaygii noloshana isaga ayaa dusheyda ka babanaya, manaan arag calanka buluugga ah oo 30 sano ka hor halkan ku dhashay ka taagnaa. Intaasna waxaan maqlay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka oo dhan laga xukumay. Waa layga sheekeyn jiray muuqeedan dhalada uunba ka daawan jiray ee weligii cagaha ma dhigin hadda ka hor. Saakase anoo nool ayayna cawdeedu igu dhacaysaa. Xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa dadkana kor baan ka daawanaya. Hoteelka aan deganahay ee Colow Tower, qaybtiisa fiyuga oo ah meel aad si cajiib ah ugu leersanayso magaaladana aad korka sare uga daawanayso, ayaan xilligan oo aroryo hore ah quraacdii aan gacanta ku soo ritay lasoo fadhiistay. Indhahaygu ma joogsanayaan jawigu macaan dirti, waxay u mahanayaan daawashada magaalada. Shaahi anoo gacanta ku sita kacay, indhahaygu kulba dacal ayay ku hakanayaan iyaga oo ka bogonaya jawiga saaka iyo magaalada. Waxaan diyaarinayaa Muqdishada runta ah ee ladhiidigu dhacayso. Waa been Muqdishadii 30 sano sawirkeeda lay tusay. Waa been Muqdishadii laygu lahaa waa dekem dekem kharaabada ah oo aan laysu gelin. Waa been Muqdishadii aan moodayay dadku hayb hayb inay u kala darajo sarreeya. Xamar tan runta ah, miridhada horumarku xawaarahay jaraya waa xamar gadaalba aan jalleecayn jaraynaysa ooy u hilaacayso siday 30 sano kadib u noqon lahayd sidii 30 sano ka hor ay ahayd. Xamartii zamaan zamaan caasimadii quwadda lahayd ee qaaradda u arrimi jirtay, libaaxii Afrika, xamartii iyada martida loo ahaa duubabka geesku dubaalada ka qaadan jiray. Waxaan sheegayaa xamartii dunida cududda ciidan ku cabsiin jirtay. Nasiib nololeed uma yeelan in aan dhex joogo xamartii 30 sano ka hor caasimadda u ahayd dalkii quwadda weyna. Waxaanse nasiib u helay inaan daalacdo xamar 30 sano kadib dadaalaysa daarad dabaqba dabaq ka sarreeya dhisatay oo qaarkood daruuraha tirsan noqday. Waa xamar dadkeedu aanu ka xiiqayn balse ay u xiiqsan yihiin sidii magaalo madaxdoodu u baacsan lahayd caasimadaha Afrikaanka, kuwa caalamka iyo kuwa carabta bineeye daaraha dayaxa u dhowaada. Hadalkayga ficil aan kugu beddelo, haddii Muqdishada runta ahi ka daadeglaada xamarta maanta 30 sano kadib ayay istaadiyumkeedii 30 sano ka hor siduu ahaa ka dhigtay, weliba ka sii naashnaashta oo hadda kuwa casrigan ee caalamka ayay seemiyeen. Bulshadaa kacday oo isxilqaantay muddo yarna isxilqaan qof iyo itaalkii ah albaabada uga furtay istaadiyum adkii caalamka moodo habeenkiina siraadanayo. FIFA guddi u soo dirtay qiimeyn ku sameeya qalinkay ku duugeen in garoonkani la mid yahay kuwa caalamka ka dhisan, liiskay ku darsadeen oo maantaba Muqdisho ciyaaraha FIFA siidhiga haysa. Kooxuhu sida naadiyaasha adduunka ay ciyaaryahanada u kala iibsanayaan, heshiisyo u kala saxeixanayaan, taarabuun kuwa camiran yahay waa buux buux, sacabku iyo fuudhidu waa wada socda sidii heer caalamina waa loo dheelaya. Waa xamar haddana isxilqaantay oo tiyaatarkeedii albaabada u furtay qalabaysay oo waa beri dabadeed waa beri kale gacanta ku hayso. Nasiib uma helin inaan noolaado tiyaatarkan oo dhisan oo ilmo mooga Ina Axmed, Magool iyo Xasan Aadan ay ka heesayaan. Waxaanse nasiib u helay maanta iyo mar kale inaan dhex istaago.
waa muqdisho mar kale maamuustay oo muunadaysay shakhsiyaad maalmahoodii mahadhooyin sababay in iyaga oo meyti ah loo sameeyo taallooyin muuqooda lagu xasuusanayo ka tegay xaawataako sheekadeeda ilaa yaraantii waan ku garaadsaday laakiin maantaan hoos istaaga iyada oo beerka waran ka taagan yahay halgamaa iyada oo xanjeerku u xidhan yahay nafur ah ay yahay sayidkii seeftiisa laga cabsan jirina tegay taalladiisii oo arkay intaan koonka joogay waa ku dhif xataa dunida horumartay inay sidan muddo kooban shacabkooda ugu dhistaan dhismayaasha muraayadda u ah ama laga dheehan karo caasimadnimadooda. Muqdisho inay caasimad tahay waxaa daliil u ah beerta sidan cagaarka u ah ee bulshadu u nasasho timaado. Wax kasta ood u baahatana aad ka helayso xeebta liidana lagu hayga ku tegay oo dadku lillaahi ayay ugu damaashaadayeen qofna qofkan kale kuma mashquulsana waqtigiis ayuu farxad ku qaadanaya balan ma jirto oo nabad baa lagu dabaalanaya saakana dadku waa adeeganaya kumanaan baa isdhaafdhaafaya qof walbana muraadkiisa ayuu qabsanaya alaabtu bannaanka ayay waran tahay taasaana waa been ku odhanaysa xamartii laga sheekeynayay oo dahabkii oo cascas ayaa dariiqa bannaanka lagu gadaya cadceeddii way sii libdhaysa godkay sii gelaysaa xaalka xamarna waa kaa wacda ah gabalkiinoo dhac mar kale muqdisho wataa muuqata siraadan baabuurtu ilaa dabada iswada taxanay hoonka yeedhinaysa dadku way farxad caweynayaan maankaagana marna kuma soo dhacayso muqdishadii aad maqlaysay ayaa muqdishadan siraadan ah wax kale way wada iftiimaysaa calashan waa horumarkii oo caawana nalka loo daara makhaayadaha laga qaxweeyo iyo kuwa lagu cawiyo iskulmaba way camiran yihiin markaasaad xamar laabta uga ducaynaysaa dadku ma kala dirno mana kala doorno oo markii aan muqdisho soo gaadhay waxaan isweydiiyey talow ma hargeysaa soo guurtay sababtuna waxay tahay kumanaan halduurkii dhallinyarada soomaalilanda waxaanu isku aragnay muqdisho isaga oo mid waliba soomaalinimada rajacdu leh arrintaas oo aan ka diyaarin doono brograami tusayo taabsiya xamar weyne waxay ku jirtaa suuqyada ugu waaweyn muqdisho ee wax laga iibsado laguna iibiyo waxaa bartanka suuqa aan sheedda ka halacsaday calankii somalilan oo xataa towxiidka ku yaalla oo ka dhex babanaya calanka buluugga ah iyo calamo kale oo dhowr ah wiilkii calamada iibinayay ayaan ka iibsaday calanka somalilan inkasta oo somalilan qofka ku dhex qaata calanka buluugga ah intaan ciidanba soo gaadhay dadku gacan saarayaan qofka xamar tagana la dayriyo la caayo oo laga dhigo nin diinta ka baxay cadowna cudood siinaya haddana anigu dadkii ayaan la dhex qaaday anoo calankaygii saddexda midab lahaa midigta ku sita cidna iguma qaylin iguma dagaalin iguma jirdiidin xaasha layguma xidhin ee hawsheeda ayaan sii watay inta iyo nolosha caadiga ah ee bulshada markaad tabiso dheehato muqdisho oo dhinac walba ka dhismaysa ayuu maankaagu isweydiinayaa meeday muqdishadii xaalka xun laga tabinayo muqdisho oo soddon sano dagaalla ka socdeen haddana horumarka intaa lay gaadhay way mudan yihiin in shacabkeeda loogu hambalyeeyo laguna daydo way dhismaysaa dadaalaysaa dacal walbana daaraha iyo dabaqyadu way ka socdaan mar kale way mudan yihiin in loogu duceeyo xamar mar kale inay daris la noqoto caasimada dunida waxaan soo baahin doonaa barnaamij labaad
oo xamarta maanta ku saabsan kana hadlaya horumarka ganacsiga iyo xeerarka bulshadu gaadhay oo ashqaraar kale ah.